دوانا عسان إلهي نسي إساقا وبال ويا هاتا يمانتا سوانا أكسان عيدا ويا هاتا يمانتا سوانا أكسان عيدا كل عيد مبارك كل عام وانتم بخير هلق وحن كسلاميا المدحونه جمهوريه سومالان مدحونه كخينكا مروديسا حزبيه قرنكا مدحله قرنكا جمهوريه سومالان هويديا باهي عرورتيدا بهذا صحافده اي سومالان ادونك ودن جوجتو وان سلاميا وزاره الرافنتا اي شقاليدا وان سلاميا ددوينها رير نوروي اي هلق جوجو سومالان وان سلاميا توغ هررنا سي غاران سلاميا وحل عيد مبارك كل عام وانتم بخير ان ددك اسلا جوجو ان دله عيد اد بان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan ku ciida waxaan halkan si gaar ah aan u hambalyeynayaa shacabka reer Soomaaliland waxaan si kale halkan aan si gaar ah u salaamayaa dhammaan xisbiyada Soomaaliland dawladda Soomaaliland iyo dhammaan odayaasha madax dhaqmeedka iyo shacabka weynaha Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum ciid mubaarak waxaan si gaar ah halkan uga salaamayaa hooyada xabiibada Iiri Xasan waxaan si gaar ah kala u salaamayaa saaxiibkay Cabdi Wahaab Janagale waxaan salaamayaa walaaladay oo adduunka daafadiisa kala jooga waxaan salaamayaa xaaskayga Roodo Cali Jaamac in wiilkayga weyn Roble iyo Badruddin iyo Osob oo inantayda dhammaantoodna iyagana waxaan leeyahay halkan salaaniga gudooma waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta reer Oslo oo aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan haddaan intaa kaga gudbo salaanta macaariifta iyo asxaabta iyo qaraabada iyo ehelka waxaan halkan si gaar ah uga salaamayaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga oo ciid madaxda xisbiga oo ciid gudoomiyaha xisbiga ciid engineer Faisal Cali Waraabe musharax madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo Rashid Xasan Mataan oo ah madaxweyne ku xigeenka oo u sharaxan xisbiga waxaan leeyahay salaan iga gudoomay dhamaantiin waxaan si gaar ah u salaamayaa oo kale dhamaan madaxda xisbiyada kale shacabiga iyo cid kasta oo taageerta nabadda iyo horumarka Soomaaliland waxaan leeyahay salaan iga gudoomay waa aniga oo ah engineer Cabdixakiin Ismaaciil Xaj Axmed oo ah gudoomiyaha laanta u ciid ee Norway waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan maanta bartan ka salaamayaa ummada Nabi Maxamed oo dhan meel kasta ay joogto gaar ahaan waxaan salaamayaa wadanka Soomaaliland gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkay aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baray maalinta maalinteeda inuu meel Ilaahay nabad qab inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo waan idin salaamay magacaygu waa Hindal Jaambiir bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga Muwaarig Yuusuf Axmed halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday qaalay Fadxiin Nuur Cali Ciyaal
أباها يوسف أحمد محمد والله أصحابته كل دمان وحلي عيد مبارك كل أنتم وأنتم بالخير الحمد لله بركاته أنا ما قاعد وحلي ده إيدو إن إيدو دارة إن هو يدي أباي ومدنا محمد وحي مسلا ولاليو خويو يا أدير والسلام يا كل أنتم بالخير عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك دمان ومدة رير سومالي لان يرير نوروي حلقة وحان مانتو يو أهمال عيدة وان كو عيدنا يمقالة دوصلو أرور كخديجة فاونديشن وقشقية هو رمارك دالكا وان كاها قبن قابية كوباد ايا وحان حلقة نسوكو المهمة دي كوباد سينا عرورة يدوباركا وانو قبن حفلات بلاران oo ay xafladdaasna ay caruurta lagu maaweelinayay oo qof walba hadiyad lagu siinayay in ilaahay intii ka qayb qaadatay in ay qabsoontan ilaahay ka jisaay siiyo waxaan halkan ka salaamayaa hooyada macaan xabiib qeyra caalin xaaskayga farax xasan diiriye caruurteeda dhammaantood waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta reer somaliland reer norway gidigiinba waxaan leeyahay عيد مبارك وعيد العافية سلام يا أييدي مقعيق واسمي حسين وحان سلام يا أييدي يا هواري رهي يا أذي رهي يا أبتيا شيدا يا أدوين كيغا وحان كله عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك وحان هل كان رمانك السلام يا أمت المسلمين تا ميل كستو اي دافا دوني دا كتشوكتو مناسبة دا عيد آوديد أهل قرابه يا أصحاب انتبه وحن لي هاي عيد مبارك عيد مبارك تقبل الله ومنا ومنكم دمان مسلمين تادون كمال كستو أي شوكتو سلام وين أو إسلام نمو أي نقد بنيا وحن لي هاي عيد مبارك عيد مبارك تقبل الله ومنا ومنكم عليكم حق نحن السلام يا دمان مدن محمد وحن حقنا هادنا كسلام يا رئيس مالان رئيس نوروي أضيق وحن لي عيد مبارك عيال كيجا هو يدي معانا وحن لي وهرجيسة شو كتكون نول حقنا وحن كسلام يا أنتي ما قاعيجي مو قال كي قرنيسة والسلام عليكم عذر حرير فرح بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك كل عام وأنتم بخير halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogan waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan insha Allah bismillaahi kariim ciida ciideedana ilaahay inagu gaarsiyo caafimaad qab iyo cirmi dharar iyo inago barwaaqa ee marlabaadka waxaan ka faa'iideysanay fursadan aan helay ee aan ka helay toge herer Mr. Abdi oo horteeda taagan isagana waan salaamayaa waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xeerkayga xaaskayga fuusiya caangal jaama caruurtayda aabahay dhammaan waxa muuqayga iyo magacaygaba garanaya nimankii mujaahidiinta ahaa intii dhimatay ilaahay naxariisnaa ka waraabiyo kuwa naafadaana ilaahay ka dulqaada waxa haya xanuunka haya dhammaan halkan waxa ka salaamayaa ummada muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatun ciid mubaarak assalaamu calaykum waxa la dhaa farxiye muuse cabdi waxaan waxaan salaamayaa walaaladay iyo hooyaday aabahay iyo muslimka oo dhan ciid mubaarak الرحمن الرحيم أنا جوا حسين عثمان حرسي وحالا قص سلام يا دمان مسلمين تا وحنا عيدكم مبارك كل عام وأنتم بخير وحقلون سلام يا ويدي خضرة ديرية إيه ولا الله ذي حاسك يا سين بيوسف شامع إيه عرور تيدا دمان تود وحنا كل عام وأنتم بخير يا أصحاب تيدا ملك ستي شوكان دمان تود وحنا كل عام وأنتم بخير أدي جوا عبد الهاب كان قلنا وحنا هاي كل عام وأنتم بخير تجهر أنا نذا عبد السلام نهال كنوا حق السلام يا ayeyday hooyaday iyo dhammaan familkayga ingiriiska jooga ee muslimka adduunka ku nool ciid mubaarak baan leeyahay ciid mubaarak assalaamu calaykum ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr halkan waxaan ka salaamayaa familigayga asxaabtayda iyo ummada muslimiinta meel walba ay joogaanba gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dhalinyartii reer hargeysa siib ahaan iyo hargeysa guddida iyo golahaygii ee dhalinyarta guddidii guddidii habar magaado ayaa salaamaya waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi khayr wa sidaa iyo salaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim
halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka oo dhan. Maanta waa maalin ciida, kulli caam waa anta bikhayr baan leeyahay, gaar ahaanna soomaalida dee soomaaliya oo dhan, because na somaliland waad iska garanaysaa, xaggeenni kalena dee waad garanaysaa, odhan mayna dee cunsuriyad baa ku jirta markaa ma odhanayo adigu. Waa ciid wanaagsan baan leeyahay, waan salaamayaa kulli, waan salaamaya xisbiyada, waan salaamaya qaranka, dowladda waan salaamaya, ciidamada waan salaamaya. Ciidamada jiidda hore way dhintana, allah u naxariisto. Intiina kalena waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuwii dhintana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka anigoo ah Amina Jaamac Cabdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda soomaalida. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan walaaladay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مقعي وجامع يوسف عبدي وحا أن مانتا تهنيت عيد عيد الأضحى ودريا دمان ومضى مسلمين تامل كستي شوكتو إن غاراهان كوي ودن كيانو دشاي سومالي لان يا سومالي يا مسلمين تاوردن دمان تود غاراهان وحن ودريا عيد كستو يا غارانيسا وحن لي عيد مبارك وحن لي إلهي سبحانه وتعالى عيدا عيد هذا هنا وقر سي برواقي بشوش وحن كلو قارهان السلام يا عرورتي إذا إيو حاس كي إيو هو يضي إيو والدين تي أردن إيو عيد كستبا إيو قارهان رير برعو يرهر قرلقود يرهر ودمقو يرهر عودن لي هاد بان دي السلام يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا قوي فرح حسن ديريا وحن سلام يا جدي ومد إسلام هذا everywhere شوكتا عيد مبارك. وأنا أسلم على فاميلي جاي عيد مبارك كل عيد مبارك على كل عيد مبارك. بسم الله الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان لي هاي دمان سلام ندري يا أمد مسلم كامل كسلا كل عيد يامبا، وحان لي هاي كل عيد فرحت، عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير. وحكنا لكم قارهان كسلام يا دمان عرورتي دي هانا حمسة محمد نور فيلسن سهراء يا حاسكي نمع أحمد عبد غراش وحنا الله عيد ونعكسن كل عيدا سنة كسنة كيس نيلها هاي نقول قرسي عاف ما تغب وحكلون ترى عنا يا سلام قاليا عيد مبارك لي هاي هو يدي عمنا اسمه الحمد لله عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير ولا الله دمان أحمد ناصر عبد الكريم حسين يوسف محمود عثمان عبد الله خالد يا انت انا مقعود كتقول دمان ابو محمد نور حبلها يا جوردن ليلى ياسمين فرح منى ايان استاهل صباح زينب نمعو يا دمان اصحاب جوردن يا هلكيبا كل عيد مبارك كل عام وانتم بالخير. السلام عليكم يا نقو عبد العزيز محمد نور بتيتشور عيد مبارك عيد العافيه. بسم الله الرحمن الرحيم. هلكن وحن كسلام يا مانت او اي تهي مالن عيدة او ددكو آدو ودا فرحسين يهي وحن هلكن كسلام يا دمان ومد اسلام كوردن ميلك ستو اي چوغان قارهان ومد صوماليات قارهان فير كيغا عرور تايدا وحن اللي يهي عيد وناكسن كو عيدة كل عام وانتم بخير الى هاي سنة كاسنة كي سنة هاي نوغدقو mid bash bash iyo barwaaqo aynu ku ciidno oo aynu isugu wada nimaadno farax iyo bash bash iyo bogaadin waan sa aniga oo ah Axmed Haybe Nuur waxaan salaamayaa Togga Herer oo halkan igaga duubaya ayaan salaamayaa waxaan salaamayaa inta ma uqayga iyo magacayga garanaysa meel kasto joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. magacaygu waxa la yiraahdaa Kawsar Rowshe waxaan ku noolahay waddanka Norway Oslo. waxaan halkan ka salaamayaa xaajigeyga Jaamac Saciid Diirye iyo waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Macaan Calim Cadaan Ciqaal waxaan halkan ka salaamayaa caruurteeda kulli asxaabteeda saaxiibaday walaalahay meel kastay kala joogaan wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya burco dhan baan salaamayaa Soomaaliland oo dhan baan salaamayaa dadka muslimka oo dhan baan salaamayaa meel kastay joogaan waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Soomaaliland Siraayo Ilaahay ha noo daayee waxaan salaamayaa
ciidankayaga qaranka ilaahay ha cadowgooda ha jabiyee salaam wanaagsan oo ciideed baan u dirayaa meel kasta ay joogaan inay ku farxaan ciid kasta waxaad leedahay ciid mubaarak ciid mubaarak baan leeyahay sanadkaas sanadkiisana ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hanoogu gaadhsiiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim maanta oo maalin farxada waa maalinta ciidda ciidda ladxa oo ay dhammaan muslimiinta ay ku ciidayaan farxad ayaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto gaar ahaan ummadda reer soomaaliland waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga salaamaya markii hore hooyadeeda qaaliga ah xabiibo sheekh muumin gaafane oo ku sugan magaalada buurama iyo faamiligeyga dhammaan walaalahay oo ku sugan dhammaan dunideeda caladeeda waxaa si kaloo aad halkan ka salaamayaa madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaayo iyo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak waxa aan dhammaan halkan ka salaamayaa cuqaasha salaadiinta waxgaradka aqoon-yahanka reer soomaaliland ee ku howlan hawsha iyo howlaha soomaaliland waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool gaar ahaan waddanka norway waxaan si gaara usii salaamayaa faamiligeyga iyo ciyaalkayga oo aan maanta ku wada ciidnay magaalada oslo oo aan deganahay waxaa kaloo si aad usii salaamayaa webkan aad iyo aad inta badan uu xiiseeyo ee ah toga herer iyo webka kale isi raaca borama news iyo dhammaan intii ka shaqaysa wanaagga ummadda soomaaliyeed ciid mubaarak kulcant khayr asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciid mubaarak dhammaantiin magacayga waa mulan mustafa saciid soore waxaan salaamayaa gaar ahaan hooyada macaan waxaan salaamayaa muslimiinta dhan meel kastay joogaan waxaan salaamayaa aabbahay waxaan salaamayaa reerkay dhan jooga burco gaar ahaan waddanka somaliland waxaan salaamayaa oo kale reerkay ingiriiska jooga ha ciid mubaarak dhammaantiin insha allah kulli canta bil khayr ciid wanaagsan magacaygo saddexaan waa ibraahim muuse maxamed oo ka soo hadlaya norway ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr dhammaan dadka reer soomaaliland meelu ay waliba joogaanba kuwa dibadaha jooga iyo kuwa waddankiiba jooga khusuusan waxaan salaamayaa hooyadeydii dhashay oo aan leeyahay hooyo ciid wanaagsan kullu caam waantum bikhayr iyo walaaladay oo ay ka mid tahay suhuur muuse maxamed waxaan leeyahay walaal ciid wanaagsan kulli caam waantum bikhayr iyo dadka reer soomaaliland oo dhan iyo madaxweynaha soomaaliland maxamuud maxamed siiraanyo oo aan leeyahay ciid wanaagsan iyo marwadiisa ciid wanaagsan baad leeyahay dhammaantiin kulli caam waantum bikhayr ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr waxaan halkan ka salaamayaa caam ahaan ummadda muslimiinta waxaan si gaar ah u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa haddaan kusii durko waxaan salaamayaa labadayda hooyo waxaan salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda walaalahay idooyinkay dhammaan ehelka iyo asxaabta meel walba ay joogaan waxaan si gaar ah u salaamayaa guud ahaan shaqaalaha toga herer meel walba ay joogaanba gaar ahaanna saaxiibkay cabdiwahaab oo kamaradda dabadeeda taagan baan aad u salaamayaa waxaana leeyahay ciid mubaarak kulli caam waantum bikhayr asalaamu calaykum magacayga waa ragsan maxamed jaamac waxaan soo salaamay muslimiinta oo dhan iyo reerkayga hooyaday aabbahay shukri heybe iyo jaamac maxamed jaamac ciid mubaarak iyo eedada cadar baan soo salaamaya iyo walaalahay yaa ha ciid mubaarak iyo sanad wanaagsan bismillah asalaamu calaykum dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka ciid mubaarak kulli caam antu bikhayr ciid wanaagsan raxmaan raxiin ciid mubaarak waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dadweynaha somaliland dowle xukuumadda iyo shicibka oo wada salaamayaa waxaan salaamayaa walaalahay meel kastoo joogaanba iyo caruurtooda ayaan salaamayaa waxaan si gaara u salaamayaa inankan edada oo ahay khadar oo wiiggii hore kuwa aroos kala hargeysa alif makruug ayaan leeyahay aroos wanaagsan ayaan u rajaynay waxaan kaleen sidoo kale salaamayaa ehelkayga kale odaygayga reerkooga oo dhammaantood walaalihii iyo aabbihii iyo odaygaga ayaan salaamayaa sayagayga ciid mubaarak maan raxiim anigoo magacayga la dhaha fadxiya barre omar waxaan salaamayaa ummadda islaamku meel kastoo joogtaan salaamayaa waxaan salaamayaa saaxiibaday baan salaamayaa
وحن سلام يا فاميلي جاي كان سلام يا وحن سلام يا ولالك رشيد برو عمر بن سلام يا حاس كيسان سلام يا عرورتي سان سلام يا من مدو سلام يا ايد سلام بان دي صدرين هو دا دين سمرنا يا ايد عيد مبارك ايد أضيع إيجان سلام يا عرورت أيضاً سلام يا عرورت أيضاً من مدو سلام يا واحد الله هو عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد عيد يا ذي الله نبض قوي بش بش يا برواقة نكو قارسية. الرحمن الرحيم أنا أخذ رحدي حدي واحد سلام يا ولا الله يبارك السن شو قال بس هو يا ذي سلام يا عرورت أيضاً سلام يا وسلام عليك عيد مبارك بالله يا أمضى مسلم هذا عيد مبارك. بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوم قاعد ويا هاي صفية عبد ورسامة وأنا أقول لك أن أنا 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 ولا أنا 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 مبارك أنا أنا كسلام يا أنا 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 halkan waa aniga oo farxad iyo salaam ayaan salaamayaa dhamaan umada muslimiinta ee dhammaan waxaan kala salaamayaa hooyada iyo jaamacaha ee walaalada iyo amuntay doodan iyo odagay inji galabtirashada soo saaray iyo dhamaan heliyo kulli kulli aamad magaca horta ina ayaa tahay magaca Shaadiya ayo Shaadiya Shaadiya haye ya salaam sa abu hey haye yo waraakeen kulli waxa leedahay ciid mubaarak ciid mubaarak kulli dani Soomaali walaalahay oo jooga magaalada Hargeysa anigu Basir Cabdullaahi xamdulle Basir Cabdullaahi xamdulle ciid mubaarak rahim salaam aleekum waraxmatullaahi barakaatu وحن سلامي هويدا أمنا عبد القاس وحن سلامي أبي محمد إسماعيل وحن سلامي إليا ديورن نتوغا إن هرقيسا إيدن إيد كالا إلهي نوغات سيو يقفك موقي غي مقالك غران إيسا بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوة مقعيك لأي هذا الشام السسكر وكنا الودن كنوروي عاصمة دو أصلو وحن سلامي يا دمان إسلم مسلمين تأوردن خاصهان إنا ماذا إذا محمد أبشري يا حمسة علي إن ولا لهاي حبيبة أسكر فاطمة أسكر قديشة أسكر يا عرورته ده أمينة حسين يا عرورته ده إن مختار برية حاسكيسة فيصل برية حاسكيسة محمود برية حاسكيسة أحمد برية حاسكيسة علي حسين يا حاسكيسة عبد الحكيم يا حاسكيسة حمسة يا حاسكيسة دمان وحن سلام سلام يا مسلمين تأردن ملأي شوكتها خاصة هان فاميلي جايجا خاصة هان هان إن أنت إذا فاطمة سعيد محمد يا والد كذا يا ولالهد أو كنا الودن كعير قابو عيد مبارك عيد مبارك كل أنت بالخير السلام عليكم دمان أمد إسلام كا وحن لا عيد مبارك دم جارهانا أمد رئيس ومالند وحن سلام يا وضيعة عرور تيدا يا دمان أهل ياقد بوحي الله وحن لا عيد وناسن سنة كسنة كيجا لا ينقسمه الرحمن الرحيم waxa la yiraahdaa aniga shukri aadanta samee waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliland iyo umada muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidul mubaarak kul caam wa anta bixir waxaan kaloo sidoo kale aan salaamayaa walaalahay ku kala nool Saudiiga London rooda aadan haweeyo aadan iyo caruurtooda iyo odayaashooda waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam wa anta bixir بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوى السلام يا حبرتي إذا إيا إيالي هيدا عيد مبارك هلو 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 عيد مبارك عيد مبارك يا هويا يا أبا مولا على عيد مبارك عيد مبارك أنا سعبد عثمان هلك وحنك السلام يا ومدى إسلام كميل كستوي شوغان غارهان رير سومالي لان غارهان فهم لغاية ميل كستوي شوغان وحن لاي هاي عيدا عيدا هذا باش باش يبرواقا إلا هاي نقو غارسيو عيد مبارك عيد مبارك أنا ميمون عبد الله عمر هل كان وحن كالسلام يا دمان ومدى سومالي لان وحن لاي كل عام وأنتم بخير دمان فهم لغاية
iyo umada islaamka oo dhan meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak. Sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, anigoo ah magacaygu Cabdirsaaq Jaamic Cabdi, waxaan ka salaamayaa hooyaday walaashay Muuna oo walaashayda noogu weyna, caruurtayda oo afaran, magaraysaa dhammaan ehliyadayda, ayeyday sida ayeyday, awowgay, wax allaabtiyaashay, adeeraday, ilma adeeraday, mucooyaday, mucoodiyadii, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. مبارك دمانتي بوينو السلام يا هير سومالي لان مع السلامة السلام عليكم إيد مبارك أني قو سهرة علي حسنة وحن سلامة يا دمان سومالي وين قارهان جمهورية دا سومالي لان صغير يا كبير بوان سلامة يا وحن كلو سلامة يا فاميلي غيغا هو يضي آبهاي ولالهاي عرور طيدا دمان أصحاب طيدا كل جود وحن لي كل عام وأنتم بخير. سيدا إيد ونكسن. أيوة عامر. أيوة سلام صار. أيوة سلام يا ال ال السمن. أيوة أبو. أبو. أيوة. أهو يا. أيوة. أورا شيء. أيوة. أهابيري هاي. أيوة. أورا أو أوجي. أيوة. أديركي. أيوة. أيوة ذي. كل صاحب هذا. كل صاحب هذا. Reer ay geeso dhan oo Soomaaliya. Ani waxaan salaamayaa hooyaday, reerkay, aabahay, iyo kulli familkayga. Ciid mubaarak. Magacaygu waa Mustafa Xuseen. Ani hooyo, aabo, iyo ayeeyo. Iyo walaashay Sumaya iyo ayeyo iyo abtiyo sultaankiiba salaamaya iyo ayeyo salaam saakare saaxiibada ha ciid mubaarak ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr ya salaam ya family oo dhan wixii muuqay magacayga yaqaan haye